kulan ballaaran oo ay muqdisho ku yeesheen xubno iskugu jiro dhallinyaro waxgarad siyaasiyiin nabadoono boqoro madaxda dhaqanka belaahawiye ayay ku taageereen go-aamadii isdabajooga ahaa iyo midnimada ee ka soo baxay qaar ka mida madaxweyneyaasha maamul goboleedyada galmudug iyo hirshabeelle ra-iisul wasaaraha qaranka iyo madaxweyne farmaajo kulanka intii uu socday ayaa lagu gorfeeyey sidii loo dejin lahaa xaaladda guud ee dalka waxaana la isku dhaarsaday in loo sara kaco wax ka qabashada arrimaha soo cusboonaaday iyo in dagaalka dhinac looga kaaftoomi lahaa mas-uuliyiinta madasha ka hadashay ayaa isku aragti ka noqday deminta colaadaha iyo joojinta qoysaska guryahooda ka barakacaya oo ay ku tilmaameen in aan waqtigan loo baahnayn dhinaca kale kulanka ayaa laga soo saaray baaqyo dardaaran ah oo ku wajahan siyaasiyiinta musharaxiinta ah saraakiisha ciidamada iyo cid kasta oo qayb ka ah khilaafka ka jira magaalada muqdisho iyo in laga shaqeeyo nabadda iyo horumarinta caasimada waxaana ka mid ahaa hadaladoodii walaalayaal waxaan si mugle iyo miisaan leh u taageeraynaa hadalkii diidiidala iyo wanaagga lahay oo shalay ka soo yeeray dowlad goboleedyada hirshabeelle iyo galmudug ra-iisul wasaaruhu aqbalay xal madaxweynuhu haddana uu ku dhawaaqo aqbalay saan maqashii sanahay koonfur galbeed aqbashay cabdiraxmaan cabdishakuur musharaxa iyo madaxweyne xasan sheekh musharaxana ay aqbaleen oo ay dhaheen ciidamada furimuhu ay ku noqdeen si wanaagsan usoo dhaweynaynaa waa arrin dhiig joojin ah oo wanaag badan dadkii shalay qaxay oo kalka u qaxay mid walba wajaha u qaxay saaka iyagoo laabanaya guryahoodi ku noqonay ku noqonaya waa arrin hidiile leh waa arrin wanaag leh waxaan rabnaa si wanaag badan inay ku dhammaato ise dib aysan ka xumaanin waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa bayaankii quruxda badnaa ee ka soo baxay walaalahayn maamul goboleedyada galmudug madaxweyne maxamed cabdi qoqor dowlad goboleedka hirshabeelle madaxweyne cali guudlaabe xuseen ra-iisul wasaare khayre ra-iisul wasaare rooble cafwan hadaltayga hilmaan kama dhamo ra-iisul wasaare rooble dowlad goboleedka koonfur galbeed guddoomiyaha gobolka banaadir bayaankii ay soo jeediyeen ee geesinimadala ay qaateen ayaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa waa mahadsantihiin ayaan leenahay dalkii iyo dadkii oo dhan baad badbaadiseen arrintii meeshan shalay iyo hamiin hore iyo xalay ka dhacday ee sharafta badneed oon ku farxnay oo ummadda soomaaliyeed ku farxday intii wanaagga jacayl intaan jeclayna kuma jirto ku farxeen ee ka soo maaxatay markii ugu horreysay madaxweynaha galmudug madaxweynaha hirshabeelle ku raacay wasiirka koowaad rooble ku sii raacay haddana oo si fiican u ayiday oo u magacaysiiyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliyeed intaasba waxaan ugu mahadcelinayaa waxaa la yidhi haddaad hal qof naftiisa badbaadiso waxay la mid tahay adoo ummadda dhan badbaaji raggaas waxaan u bixiyey anigu badbaadiyaashi gebagabadii waxaa soo xiray garaad cabdiqani garaad xasan oo ah la taliyaha duqa muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka banaadir ujeeddada gogasha waxay ahayd saddex badan taageero iyo soo dhoweyn iyo garab istaag go-aankii masiiriga ahaa ee ummadda soomaaliyeed ee u baahnayd runtii waqti ku habboon la qaatay waxaan uga mahadcelinaynaa madaxda maamul goboleedyada hirshabeelle iyo galmudug iyo ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo go-aankaas saldhig iyo budlig u ahaa wuxuu ahaa go-aan loo baahan yahay shalay waxaan taageernay oo soo dhoweynay annagoo ku hadlaynaa magaca dadka muqdisho degan go-aankii ay baarlamaanku qaateen maanta waxaan soo dhoweynaynaa maadaama isbeddel siyaasadeed uu yimid isbeddelkaasna maslaxo la fiday go-aanka madaxdu ay gaartay oo ku salaysan in doorashadii
laqabto waqtiga ugu dhowna laqabto muddadii doorashadii qofkii cod ahaydna maanta aysan munaasib ahayn. Arrintaas waxaan isleen lahay maslaxa la biday, waa uga mahadcelinaynaa, dhiigjoojin bay ahayd, waa ku faraxsannahay, waa ka mahadcelinaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waana ku garab taaganahay madaxda qaranka iyo madaxda maamul goboleedyada ee arrintaa ka shaqeeyey. Waxaa noo muuqatay tanaasul weyn oo loo baahnaa in la sameeyey oo dhanka siyaasadda ah. Waxaan ugu baaqaynaa laba fariimooda meeshan ka dirinaa. Mid, waxaan isna bogaadinaynaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka oo maantay dadkii imaatada ahaa ee shalad ahay ugu baaqay inay dib ugu soo laabtaan deegaanadii ay ka dhaxeen ciidamada qaranka.